falcelina weyn oo ka dhalatay arrintii uu ku dhawaaqay madaxweyne xasan sheikh maxay tahay falcelintan qaabkii ayaa loogu falceliyey muuqaalkan iyo aan kula wadaagi doono ayla soco inuu ku bilownay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxmuud ayaa xaqiijiyay in dowladdiisa ee ka go-an tahay in musuqae ula dirireyso si cadaalad ah dagaalka musuq maasuqa ee dowladda waddo ayaa waxaa ka dhashay qeylo la xiriirta in dana kale laga leeyahay laguna beegsanayo shaksiyaad gaar ah taasi oo meesha ka saaray madaxweyne xasan sheikh waa naga go-an tahay in kuwa dhacaya hantida ummadda ka dhexeysay inaan cadaalada horkeena wuxuu sharcigu qaban la marsiiyo haddii uusan tuug ahayn waa lasoo deynayaa ee ka har ayida madaxweyne xasan sheikh hadalka madaxweynaha oo lasoo dhigay barta facebook ee telefishinka qaranka ayaa waxaa ka dhalatay falcelin xooggan taasi oo u dhignayd sida tan cabdiqaadir xuseen xasan ayaa yidhi waa tallaabo wanaagsan haddii laga dhabeeya mudane adiga iska bilow baaritaankai inta aada akoontaada ku shugatay ayu yidhi cabdifatax daahir xasan mahad ayaa isna yidhi maashaa allah mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynihii ugu sharabtay go-aanki feena ee soo mara soomaaliya cabdirasaaq cabdulaahi adan waxay haleyneen dadka madaxda dalka kah ma halaabaan masuq maasuq waxisdabamarin nin jecleys iyo in kalooo badan waxaa kucaana idinka dalka xukuma wasiir ma lasoo qabto ayaa rumaysana sheekadan inta kale iska baashaalla ayuu yihi qof kale oo isagana ka falceliyay arrintan cabdulaahi cilmi ayaa waxa uu yidhi wadanka dowladka ma jirto waxay indhihigu qabanayaan wax loo dulqaadan karo ma aha ee dowladda hal afgambiyo si ay wax un u hagaagaan madaxweyne hoostaada ka bilow tuugada yaryar ha eryine kuwa waaweyn soo qaba u yidhi cabdulaahi yuusuf maxamed cabdulaahi yuusuf manas ayaa isna yidhi sharcigaaan adiga ku qaban ee qabanaya agaasimayaasha kaas sharci adig ku gaar amiyaa madaxweyne runta maa lisku sheego maxamed xasan ayaa isna yidhi maasha allah mudane xasan sheekh dulqaad badan saddexaad soo laabo soomaaliya ayaa kuu baahan cayaanka warkooda dhagaa ka furaysa u yidhi bile cabdi dhabeyl ayaa isna yidhi mahadsanid mudane madaxweyne ilaahayna kula garabgalo laakiin madaxweyne waxaan dhihi lahaa eeda cadaalada laga sameeyo oo madaxdii adiga ka horreysay ay shan sano aan misaaniyadii dowlada meel ku sheegin guddigii maaliyadda kala diray si aan loo xisaaban tugannimada ugu weyn wadankay ka dhacday intuu madaxweynehaha halala xisaabtamo ma sha allah madaxweyne door xasan sheekh mahadsanid howl fiican baa dalka iyo dadka u heysaa inshaa allah guul iyo gobonnimo ayuu yidi cabdinaasir garweyne cali ugu dambeyn idris axmed cali ayaa isna yiri qaadka kenya ayaa koonta ugu xiran soomaaha madaxweyne iyo qoyskiisaha adaba dadka soomaaliyeed ayaa si adag ooga fal celiyey qoraalkii lasoo dhigay talefishinka qaranka oo madaxweyneh ugu hadlayay inay si toosa ula dagaalamayaan musuq maasuqa uuna dhab ka yahay waxa uuna sheegay markaasi in haddii qofka lagu waayo wax cadeyna ama fal dambiyeeda la soo sii deyn doono balse haddii qofka uu ka galay dowladda musuq maasuqna uu ku kacay hanti dadweynena uu dhacay waa la soo xiriyaa waxaana la mirsiinayaa falal dambiyeedka hadaba dadkaasi oo siyaabo fara badan uoga celiyey qor-aalkii kasoo bahay madaxweyne xasan sheekh ayaa qaarkood ku taageeray halka kuwo kalena ay sheegeen in laga leeyahay dana gaar ah balse dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay wadaago qorsho ka dhanaa musuq maasuqa oo ay kala dagaalameyso madaxda ku kacayo xatooyo xoolo dadweyne sidoo kalena hantida dadka dhuunta marsanayooo dhowaan ayay aheyd markii dowladda federaalk soomaaliya ay soo saartay qoraal ku aadan in intii u socday musuq maasuqa dhaqaalaha dalka uu kor u soo kobcay falcelina weyn oo ka dhalatay arrintii uu ku dhawaaqay madaxweyne xasan sheikh maxay tahay falcelintan qaabkii ayaa looga falceliyey muuqaal kanaya aan kula wadaagi doona ala socooo anuu ku bilownay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxmuud ayaa xaqiijiyay in dowladiisa ee ka go-an tahay in musuqee ula dirireyso si cadaalad ah dagaalka da musuq maasuqa ee dowladda waddo ayaa waxaa ka dhashay qeylo la xiriirta in dana kale laga leeyahay laguna beegsanayo shaksiyaad gaar a taasi oo meesha ka saaray madaxweyne xasan sheikh waa nagu go-an tahay in kuwa dhacaya hantida ummadda ka dhexeysa inaan cadaalada horkeena oxu sharcigu qaban la marsiiyo haddii uusan tuug ahayn waa lasoo deynayaa ee kahar ayi madaxweyne xasan sheekh hadalka madaxweynaha oo lasoo dhigay barta facebook ee telefishinka qaranka ayaa waxaa ka dhalatay falcelin xoogan taasi oo u dhignayd sida tan cabdiqaadir xuseen xasan ayaa yidi waa tallaabo wanaagsan haddii laga dhabeeya mudane adiga iska bilow baaritaanka i inta aada akoontaada ku shugatay ayuu yidhi cabdifataax daahir xasan mahad ayaa isna yidhi maashaa allah mudana madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynihii ugu sharabtay go-aanki feena ee soo mara soomaaliya cabdirasaaq cabdulaahi adan waxay haleyneen dadka madaxda dalka kaah ma halaabaan masuq maasuq waxay dabamarin nin jeclays iyo in kaloo badan waxaa ku caana idinka dalka xukuma wasiir ma la soo qabto ayaa rumaysana sheekadan inta kale iska baashaal a ayuu yidhi qof kale oo isagana ka falceliyay arrintan cabdulaahi cilmi ayaa waxa uu yidhi wadanka dowladka ma jirto waxay indhihiigu qabanayaan wax loo dulqaadan karo ma aha ee dowladda hal afgambiyo si ee wax un u hagaagaan madaxweyne hoostaada ka bilow tuugada yaryar ha eryine kuwa waaweyn soo qaba auu yidhi cabdulaahi yuusuf maxamed cabdulaahi yuusuf manaas ayaa isna yidi sharciga aan adiga ku qaban ee qabanaya agaasimayaasha kaas sharci adig ku gaaramiya madaxweyne runta maa lysku sheego maxamed xasan ayaa isna yidri maashaallah mudane xasan sheekh dulqaad badan saddexaad soo laabo soomaaliya ayaa kuu baahan cayaanka warkooda dhagaaka furaysa a yidhi bile cabdi dhabeyl ayaa isna yidhi maasanid mudane madaxweyne ilaahayna kula garab galo laakiin madaxweyne waxaan dhihi lahaa geeda cadaalada laga sameeyo oo madaxdii adiga ka horreysay ee shan sano aan misaaniyadii dowladda meel ku sheegin guddigii maaliyadda kala diray si aan loo xisaabantugannimada ugu weyn waddankay ka dhaaday intuu madaxweynehha halala xisaabtamo ma sha allah madaxweyne dotor xasan sheekh maasanid howl fiican baa dalka iyo dadka u haysaa inshaa allah guul iyo gobonnimo ayuu yihi cabdinaasir garweyne cali ugu dambeyn idris axmed cali ayaa isna yidri qaadka kenya ayaa koonta ugu xiran soomaaha madaxweyne iyo qoyskiisaa adaba dadka soomaaliyeed da, ayaa si adag oga fal celiyey qoraalkii u lasoo dhigay telefishinka qaranka oo madaxweyne uga hadleyay inay si toosa ula dagaalamayaan musuq maasuqa uuna dhab ka yahay waxauuna sheegay markaasi in haddii qofka lagu waayo wax cadeyna ama fala dambiyeeda lasoo sii deyn doono balse haddii qofka uu ka galay dowladda musuq maasuqna uu ku kacay hanti dadweynena uu dhacay waa la soo xiriyaa waxaana la mirsiinayaa falal dambiyeedka adaba dadkaasi oo siyaabo fara badan oga celiyey qor-aalkii kasoo bahay madaxweyne xasan sheekh ayaa qaarkood ku taageeray halka kuwo kalena ay sheegeen in laga leeyahay dana gaar ah balse dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxay wadaaa qorsho ka dhanaa musuq maasuqa oo ay kala dagaalameyso madaxda ku kacaya xatooyo xoola dadweyne sidoo kalena hantida dadka dhuunta marsanayo oo dhowaan ayey ahayd markii dowladda federaalk soomaaliya ay soo saartay qor-aal ku aadan in intii u socday musuq maasuqa dhaqaalaha dalka uu kor u soo kobcay